raptur sini sini. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan gaar ahaan ummadda islaamka ee Soomaaliyeed mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan halkani waa telefishinka Shabeelle oo si toos ah idinkaga imaanaya masjidka Cali Jimcaale oo ah masjid weyn oo dhawaan laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya masjidkan ayaa maanta oo ah maalinta koowaad ee ciida Carafo waxaa si rasmi ah looga daahfuri doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxa halkan loo taagan yahay waa laba munaasabadood munaasabada koowaad ee oogida salaada ciida Carafo iyo sidoo kale furitaanka masjidka Cali Jimcaale waxaan goor dhow idin soo gudbin doonaa dadka halkan ku sugan codadkooda hadii Allah wada leh uu raali ka noqdo si toosna waxaad inooga daawanaysaan telefishinka Shabeelle Muqdisho Soomaaliya barta aynu ku leenahay Facebook-ga daawadayaal sidaad u jeedaan ba halkan waxaa isugu yimid kumanaan dadweynaha kuwaasi oo doonaya in ay ka qayb qaataan munaasabadda ciida Carafo oo maanta ay ku beegan tahay maalinteedii koowaad masjidkan sida horey injineeradii dhisay ay ugu sheegeen warbaahinta waxa uu yahay masjid qaada 5500 oo ruux isla markaana hal waqti halkan salaada ku oogi karta masjidkan waxaa horey u waqfay ganacsadaha weyn Axmed Nuur Cali Jimcaale kaasi oo u waqfay aabihiisa Cali Jimcaale goor dhow markii salaada ay soo idlaato xariga ayaa laga jari doonaa haddii Allah wada leh uu raali ka noqdo halkanse waxaa isugu yimid dadweyne aad u fara badan kuwaasi oo laga dareemayo indhahooda farxadda aan la qiyaasi karin waxaana ay si aad ah halkan u soo buuxdhaafiyeen qaybaha uu ka kooban yahay masjidka oo ka kooban 3 dabaq iyo weliba barxad qayb dumarka ay loogu talagalay iyo sidoo kale qaybaha kale ee ragga waqtiga soo aadan salaada ayaa la geli doonaa haddii Allah wada leh uu raali ka noqdo kadibna masjidka ayaa xariga laga jari doonaa sida qorshuhu uu yahay halkaas sida tooska ah inooga daawanaysaana waa telefishinka Shabeelle Muqdisho Soomaaliya waynu isku soo laaban doonaa inta aynu ku jirno tabinteena tooska Allahu Akbar
halkaan sida tooska ah aad inooga daawanaysaan waa shabeella t v muqdisho soomaaliya. Sidaan hore idin kugu sheegay, halkan waxaa ku sugan dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo halkan maanta salaada ciidda ku oogaya. Marka hore magacaaga ku bilow, waxaad ka warantahay halka aad ku sugan tahay iyo sidaad uga qayb qaadanayso munaasabadda ciidda carafo, gaar ahaan oogista salaada ciidda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha soomaaliyeed oo magaalada muqdisho ku sugan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ku magacaygu waa maxamed yuusuf maxamed oo ku sugan magaalada muqdisho. Oo haddana waxaan rabaa asxaabteyda familkeyga waxaan dhan inaa la ciido, oo haddana asxaabteydana waa la ciidowa. Waa gartay saaka xaggee ka soo ciid tagtay? Niyo waxaa ka soo ciid tagay degmada Hodan, gaar ahaan Siigaale. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciidan waxaa ku sugnahay degmada Waabiri. Waa gartay Cali Jimcaale oo aad ku sugan tahay, bal ka waran dhismadiisa iyo maantaba ku beegan guritaankiisa iyo sida halkan aad ugu qorshaysay inaad salaada ciidda aad ku ogto. Maasha allah, waa ku faraxsanahay aad iyo aad. Aad u faraxsanaha inaa mashaahidka oo cusub oo mashaahidka la furaa inaan kusoo qayb galo. Waxaan leeyahane horu socda Soomaali weyn. Waa waxaa salaamaya kuwa familkiga dhammaan iyo shacab dadweynaha Muqdisho dhammaan ku sugan, asalaamaya. Aad baa umahadsan tahay. Ninkanna wuxuu ka mid ahaa dadka sida weyn uga qayb qaadanaya munaasabadda ciidda carafo, isla markaana ku sugan masjidka Cali Jimcaale. Sidoo kale asxaab kale ayaa halkan ku sugan. Soo dhawow, marka hore magacaaga ku bilow, bal ka waran sidaad uga qayb qaadanayso munaasabadda ciidda. Waa dhawaa walaal, magacaygu waa Yuusuf Cabdullaahi Xuseen oo ku dhawaa barnaamijkan munaasabadda ciidda. Ciid mubaarak ayaa leeyahay. Waxaanu ku sugannahay masaajidka weyn ee Cali Maxamuud. Waa gartay masjidka Cali Jimcaale ayaa ku sugan tahay maanta, bal ka waran ciidna ay ku beegan tahay. Masjidku waa cusub yahay, maanta ayaa xariga laga jarayaa, bal ka waran ciidda. Ciidda aad ayayna ugu wanaagsan tahay, waa damaashaadeena walaal. Aadna ayaa ugu faraxsanahay inaa kasoo muuqdo beejkiina walaal. Bal ka waran in Muqdisho laga dhiso masjid noociisa aan horey loo arkin, bal ka waran. Wallaahi aad u qurxoon yahay masaajidka gudihiisa, marka eegto zaa'id ayuuna u weyn yahay masaajidka, meel walba uu ka wanaagsan yahay masaajidka. Adoo fursadan ka faa'iidaysanaya, salaamaysaa? Waxaa salaamayaa waalidkii dhammaan iyo asxaabta aan ku leeyahay magaalka ayaa salaamayaa walaal. Maanta waxaa ii qorshaysan magaalka inaa soo booqdo, kadibna waalidiinteeda aa soo booqdo. Dadka halkan ku sugan aad ayay u fara badan yihiin, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya oogista salaada ciidda carafo. Godhow salaada ayaa la geli doonaa, gabdho iyo wiilal looma kala harin. Sidoo kale soo dhawow, magacaaga ku bilow, waxaad ka warantaa munaasabadda ciidda carafo. Waxaad ku sugan tahay masjidka Cali Jimcaale, bal ka waran, waa masjid cusub, maantana waa maalin ciidda carafaha. Magacaygu waa Faadil Cali Xasan, waxaan ku sugan tahay masaajidka Cali Jimcaale. Waxaan ka imaaday xaafadda Siigaal, gaar ahaan degmada Hodan. Aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta masaajidka inaan kusoo tukado. Farxadii lama soo koobi karo. Maanta maalin ay tahay ciidda oo hilibka ay tahay, aad ugu faraxsanaa masaajidkan kusoo tukado. Marka inta ka baxaan, waxaan rajaynayaa inaa caloosheeda aad bixisado, maadaama ay tahay ciidda hilibka ay tahay. Insha Allah, waa ka saa. Marka sidee u qorsheysatay maanta in aad masjidkan aad ku ogto salaada? Sidee u qorsheysatay in maanta masjidkan halkan aad ku ogto salaada? Sidee u qorsheysataa? Wallaahi waxaa qorsheystay maalintii la dhahay waa la furaa masaajidkan, oo kusoo talagalay inaa muxuu ahay masaajidkan ruuxdiisa oo meeshaan ma wada isdhihi karin, meeshaan aa Soomaali ahayd. Waxaa isdhahay meeshaan Istanbul waa isdhahay, maadaama Istanbul ka imaaday. Marka waa kasaa aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaa meeshaan idaacad shabeella iga wareysto. Adigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, yaa halkan ka salaamaysaa? Wallaahi bilaahi talaa, dad badan waa ka salaamaya, maadaama familkii asxaabta ay badan yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Xaliima Cabdulla Afrax, iyo aabbihii Sultaan Cali Xasan, iyo walaalihii familkeyga. Asxaabteena ma caabi karo oo ma soo koobi karo, hewel hewel ma dhihi karo. Lakin gaar ahaan waxaan halkan taaniyad salaan ugu dirayaa
saaxiibkii magna garabkayga ee Jibriil Maxamed Cabdulle iyo macalin iyo saaxiibkii Cabdul Muqtaar Qeyre iyo saaxiibkii Daahir Muuse Maxamed iyo saaxiibkii Cismad halkan ag salaama iyo familkii dhammaan asxaabta intaa soo qaad magacoodii intaa soo qaadinba salaama aad baa umaasan tahay iid wanaagsan ayaa annaguna ku leenahay iidan waa iidii hilibka markaa salaad ka baxda maxaa ku qorshaysan oo ku sheegan oo kugu sheegay iidan waxay qorshay markaa inta ka baxa caloosha inaa buuxsado maadaama gaajo ay jirto ilaa hadda biyo abila oo soo caawin xaafad markaa tahay waxaa caloosha inaa buuxsado ma waa hagaag dadka kasoo qayb galaya ama kasoo qayb galay oogista salaada ciidda carafo masjidka cali jimcaale aad ay u fara badan yihiin marka hore magacaaga ku bilow halka aad ka timid iyo halka maanta salaada aad ku ogeyso masjidka cusub ee cali jimcaale bismillah ugu hore magaciiga waxaa waaye cabdirasaaq maxamuud sheekh yuusuf waxaan ka imaaday degmada yaaqshiid waxaan u imaaday maanta inaan kusoo dukado masaajidkan masjidka cali jimcaale marka waxaan dhihi lahaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ciidul adxa ciid mubaarak insha allah sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad allah nagu gaarsiiya dhihi lahay shabeelle idinkana aad ayay u mahadsan tihiin waa gartay masjidkan noociisa uu ku cusub yahay muqdisho bal ka waran dareenka aad ka bixinayso masjidkan cusub ee laga hirgeliyey magaalada muqdisho ee ka kooban saddexda dabaq walaahi run ahaantii masjidkan waa masjidka ugu ballaaran una ugu weyn degmo yacni magaalada muqdisho waana masjid dhisaankiisa iyo waqti juhdi lasoo geliyey run ahaantii waa masjid aad u qurux badan baaxadiisana aad u weyn tahay dhammaan degmooyinka ee gobolka banaadir dhammaan ee u imaadeen inay ku dukadaan maanta oo ilaahayna u kasay run ahaantiina waa masjid aad u qurux badan insha allah adigoo fursada ka faa'iidaysanaya salaamaysa dhammaan waxaan salaamayaa ehel iyo qaraabo iyo asxaab inta itaqaano waxaan dhihi lahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baa umaadsan tahay anagana ku mahadcelina waxaan ku leenahay ciid wanaagsan ciidda ciiddeeda kale allah nagu gaarsiiyo barwaaqo bashbash marka hore soo dhawow magacaaga ku bilow bal ka waran ciiddan iyo halka aad ku ciideyso iyo ciidihii hore goobi aad ku ciidi jirtay wallaahi waxaan isleeyahay ciidihii hore ciidda maanta difference weyn aa u dhexeeyo maadaama masjidka ugu qurux badan soomaaliya aan maanta ku ciideyno dad badan oo soomaaliya iskugu yimaadeen meel walba ay joogaan degmooyinka qaarkoodi ka yimaad qaarkood waxaan isleeyay goboladayba ka yimaadeen si masaajidkan in loo furay ugu soo qayb galaan anigana waxaan ka mid ah shacab weynaha ku nool muqdisho waxaan ka yimaaday degmooyin muqdisho ka mid ah waxaan leeyahay kulle caam waantun baqeer halkan waxaan ka salaamayaa asxaabteeda qaraabada ehelka tolka ardayda isku jaamacaddaan ahay tiimkeyga waxaa dhan waxaa leeyahay kulle caam waantun baqeer shabeellan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak kulle caam waantun baqeer anagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan masjidka cali jimcaale oo aad loo naqshadeeyey ayaa ku tukanaysaa masjid noocan oo kale in muqdisho laga dhisiyo waxaan u arkayaa waayo horumarka waddankaay ka mid tahay masjid saan oo kale u yaalo oo waxaa lagu matalayaa wadaadka hadlaya daraadaa maqlaya oo lagu matalayaa u dhahay masjidka cusmaaniyiinta dhagaxyadaana waxaa uu sheegay soo sheegay dhagaxyadaana wuxuu laga keenaa waddankale ma yaalaan walaana waxaan leeyahay masaajidaan iyo masaajida ka badan waddanka in la keeno anaga meeshaan waxay noo tahay ama isleynaaba waaba xajkeeni xajkeenaa isleynaaba anaga meesha xajka maadaama aan ka gaarin waan yeesanaynaa shaleel banka carafa u taagnayn waa soonayna soonkeena allah naga aqbalo maantan waan xujeenayna xujeed oo kale askana waa iska niyeysanaynaa kulli caamu antan ilaahi rasuulkiisa wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaah wax walbo niyo niyeysto waa camalka walba waa la niyeystaa anaga xajkanaa tagna waa niyeysana shalay dadka soomanaha ku jirnay maantana halkaan aan joognaa dadka shalay soonsanaan la soonsanayn maanta dadkaasna ciidan way faraxsanayaan way faraxsiyiin waynoo soo duceen ducadooda alloo noo aqbalo anakana halkaanaan ku ciideynaa salaadi ciid kadib waxaa i qorshaysan hilib cunow waxaan ku leenahay ciid wanaagsan ciiddaada waxaad ku qaadataa farxad barwaaqo iyo bashbash anagana waan ku mahadcelinaynaa ciid wanaagsan ayay shabeel ku leedahay mahadsantiin dadka aad ay u fara badan yihiin sidoo kale halkan waxaa ku sugan wiilal dhallinyaraha kuwaasi oo ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya munaasabadda ciidul adxa ku soo dhawow shabeelle magacaaga ku bilow bal ka waran ciiddan iyo meesha halka aad ku maamuuseyso salaada ciidda bal sharaxad awalan waan iga qaaday shabeel t v magacii waxaa ladhahay axmed cabdullaahi xasan waxaa leeyahay soomaali dhan ciid mubaarak khaasatan reer muqdisho ciiddan ciiddeeda ilaahay nagu gaarsiiyey bashbas iyo barwaaqo waa gartay ciiddan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore wallaahi ciiddan ciida kale waxay u duwan tahay ciidda lasoo dhaafaa ciiddan waa farqi weyn oo dhexeeya ciiddan waxaa ku jiro hilib cuno iyo waxaa ku jiro marka insha allah salaada waxaa ku ooyana masjidka weyn ee cali jimcaale waxaan leenahay dadka dhan
inta kasoo qayb gashay dhamaan waxa la yahay ciid mubaarak ee qasatan inta waxa ka salaamay hooyaday marna saaxiibtay marna saaxiibkii dadkii u dhaweeyay waxa la yahay oo ciid mubaarak meel kasta joogtid inta noo ka salaamay wadashu waxa lagaaga dhisay masjidkan Cali Jimcaale aad u qurxoon balka hore dareenkaaga sidoo kale wallahi masajidka ku yaalo inta waa masajidka ugu weyn waa masajidka ugu quruxda badan waa masajidka la isu min guri mid ku yaalo Turkiga waxa leeyahay sheeg masajidka qofkii loo niyeeyay Ilaahay ajir sabab ala kasiyo jannada ala ugu bashaareeyo intana ugu duceynaynaa faatixada iyo qoblada oo akhriina insha Allah aad baad u mahadsantahay iid wanaagsanayaan anagana ku leenahay aan sidoo kale dhalinyaro kale ayaa halkan ku sugan magacaaga ku bilow halka aad ka timid iyo meesha aad ku ciideyso iyo sida aad uga qayb qaadanayso magacaygu waa Idris Awes Nuur oo ka imid Muqdisho dhanka Tawkaamado maanta waxaan u soo tagay si aan u tukto salaad ciid masjidka Cali Jimcaale oo mar badan aan ka adkay aan ka arkay shaweele iyo astaan mar badan farxad ayay tahay inaan maanta ku soo dugto masjidka Cali Jimcaale waa gartay bishaadka aad ugu qurux badan ee aan u jeedo in Muqdisho lagaaga dhisay oo aragtaa wala waxaan ka arkaa in wadankii oo mar si dambeys oo horumar si gaaroy markaa waxaan ku faraxsanahay in oo masaayidan kana hadda waa mid kale in la sii dhisay la badiyo waa gartay adigoo fursada ka faa'iideysanaya salaamaysaa waxaan salaamayaa hooyaday macaan Haawo Nuur oo joogto guriga oo macaan aad baan ku salaamay iyo walaalkay jooga Cabdi Aweys wadanka Germany waa salaamaan maan familkay tahay anagana ku salaamayna iid wanaagsan ayaan leenahay iidada kale barwaaqo iyo bashbash soo dhawow walaal magacaaga ku bilow halka aad ka timid sidaad uga qayb qaadanayso ciida iyo masjidka Cali Jimcaale oo maanta xariga laga jaray salaada ciida lagu ogeeyay iyagu waa kala maxaash Umar maxaa la aayada u faraxsanahay maadaama ay tahay maalinta maalin ciida dhamaan ummada muslimiinta dal iyo dibad asxaabi qaraabo waxa la leeyahay dhamaan ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr ciidayna waxa rajaa insha Allah bashbash barwaaqo aan gaarno hadda ka soo gudbo masaajidkan maanta la furay maasha Allah waa maal alxamdulillah bilaahida magaalada wax badan ku bedela inuu wax badan insha Allah qurxibna rajaa insha Allah waa gartay munaasabada ciid aad xamaato ha ku weysaa masjidka Cali Jimcaale waa masjid cusub horta marka hore sidaa u aragtaa masjidka walaa aad u faraxsanahay inaan masaajidka ka soo qayb galo oo maxaa la ku dikado salaada ciida dhamaan waa rajaynaa insha Allah in ciidan ciidada kale insha Allah imaad doona ku dikado insha Allah adigu fursad ka faa'iideysanaya salaamay waxaan salaamayaa dhammaan horta qofka u horeeya hooyada salaamaa dhammaan ehelka qaraabada qaasatan waxaan salaamayaa saaxiibkay Mooha UK waxaan leeyahay saaxiib gurkaa guri qeyr gurigaada gurnigi aad u mahadsantahay anagana ku salaameynaa ciid wanaagsan ayaan ku leenahay shabeelle Muqdisho Soomaaliya ayaad weli naga daawanaysaan barnaamijka oo barnaamijka gaarka aynu ku eegayno munaasabada ciidul adxa iyo masjidka Cali Jimcaale marka hore kusoo dhawow magacaaga ku bilow halka aad maanta ka timid meesha aad joogto iyo sida iyada uga qayb qaadanayso marka hore waan ku dhawaa magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan soo aad iyo aad ugu faraxsan tahay maanta inaan ka qayb galo ama aan ka mid noqdo dadkii lagu furay masaajidkan inaan qayb ina ka haadan waa farxad gaar ah waxaana ka imaaday soo degmada Hawdaaga daatqaani ee kala dad kale waa public waa aan halkaas aan ka imaaday waan ku faraxsanahay maanta halka inaan ka qayb qaato masjidka Cali Jimcaale oo noocis hore aan loogu arkin ayaa Muqdisho laga dhisay sidee u aragtaa masjidka aan laga dhisay kaleey waxa la intaad imaan ka hor saamin isla maqlaa soo masjidkan intaan imaan ka hor interviewisa wax maqlashan kuna dad qaadan baad soo waa dhamaa xitaa khabiir ka dhinaca soo wada laakiin kaliya ma ka soo wada baxay soo aniga kaliya ayaa ka socda laakiin waa masjid aad u qurux badan waa masjid aad u nufis badan waan rajaynayaa kuwan ay kula mid ah xamar laga dhisto ay ku ka sii fiican ba waa gartay adigoo fursadan ka faa'iideysanaya salaamaysaa kale waxaan salaamina ummada dhan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wax kasta muslimiina gaar ahaan waxaan salaamina waalidkayga hooyo aabe inta qof kasta aan igu xiriiray iyo magac shaqta aan halkan ka salaamayaa adigana sidoo kale ku salaamayaa kuma tagin salaada marka laga baxay maxaa ku qashaysaa kulli waa iid ni waxa ni walba cali suuraysanaya salaad kale wixii caafad na horay wixii magaalada ka wanaa aan doonaa insha Allah inta sano qirtsan wax gooni kale noqon karsan ma jiro aad u maasan tahay anaga waxa ku leenahay iid wanaagsan iida iideeda kale barwaaqo iyo bashbash halka sida tooska aad naga daawanaysaan waa telefishinka Shabeelle Muqdisho Soomaaliya magacaaga ku bilow halkeeg saaki ka soo ciidaysatay halkeeg ku ciidaysaa ugu horeyn magacaygu aadan Cabdi Cumar waxaan ka soo ciidaystay degmada Dharkeenley waxaan u imaaday masaajidkan inaan muslimiintan kala qayb qaato farxadda ciida mubaaraga si aan ula dukado salaada maalintan farxadda ay tahay saaxiibadeen asxaabteed iyo dhammaan familka iyo qof walba inta ku dukatana muxiibada aan wada wadaagno bulshada Soomaaliyeedna aan maanta farxadda aan la qaato
والله واحد بدلنا نقول دمنت على نير هانتينا إن ضدك صدق حق البرشدي إن سيدان هول سكون بده حق الجيرين إن قاب كم البرشة مسؤول حق الجيرين لكن عيدان وحي يقول دمنت عن البرشة صدق حق لين ضدك إسفهمين إن دار نير إسفهمين إن وحي ولا شقين أكو ولا دحيسه ضدك ولا صاحب أكو ولا دحيسه مركا وان دريم كنا حالة دي هوري حالة دان مركا برشة سومالي ميرو بعد جوت حديه لاي إن شعبك سومالي أنا سعابينه إن ولا عليه إن دمت يرنا أنا عابينه أبو حني يعني هي سنين إن برشدنا أنا سقرب قلنا ما أنت أوارا ودنا كجرا إن أنا كقاب قادنا برشدنا قف كم حي سنين كان ما أنت وحق شو كان كل درس كاينا أوجانا شيء أنا سكو عابينا ما أوارا ودنا كبدنا أي كجران إن قف كم درس كاينا أوجاتد إن لقيا عنك درس كم أنت سون عيد يعني أبي عيد أو نهي سن إن أنا أوجاتد إن ساسا برشدنا سمع الأشياء اللي عمل ولا بيجوعان كل عام وأنت بالقرن ما ديلا أنا ما سنتين هذا برشدنا كيف هذه السنة يا سلام نحن سلام الله صاحب هذا لما أصحاب كذا أنا سكوا جامعة دنا أنا صاحب هالشيء أنا سكالش شقين ورضا كل الدول معلمين تيده يدمان لما يرد سكالش شقين وحبرش هذا ده حالة سكولة يا ده حالة برامج شكرة دمانو حالي لامير ولا بيجوعان عيد مبارك أنا نقفنا كريبين سرنت هو ده قدر دمانو حالي لفرحة أنا وده قلاي دمان مسلمين تمر ولا بيجوعتين عيد ونعكسن عيد ونعكسن أيان أنا قلنا كلنا مسجد كعلي جماعة على كوسو جنتها حقيقة ساكي كسر عيد ستي يسلاس وقعد قادنا سامونا سبت عيد بسم الله أرتم وعلى عبد الرشيد محمود waxa ka soo ciideystay degmada yaqshiid ina masaadkan u soo ciideystay cala jamcaan la waxay tahay farxad aad weyn oo waxa ka mid tahay masaadidkan masaadiduna weyn sababtoo ah waxaan ugu imaaday degmada yaqshiid marka aad waa farxadeedana ma la soo koobi karo waa dirtay balkaran waasabada sida ugu qabtaanaysaa waasabada ciid arif ciid arif wallahi waa ciid aad weyn dhanka muslimiinta marka waa ina ciidana farxad ummada muslimiinta nan oo soomaal gaar ahaan soomaali ala qabsana farxad aad weyn ay tahay waxaad aad ku faa'iideysanayaa yaalka ka salaamaysaa waxa ka salaamilaa horta ko waalidinteeda aabeeyga hooyaday waxaan hadana aabeeyga ka salaamilaa number 1 aabee abdirashid maxmuud iyo hooyaday naciim abdi bare ee halkan waxa ka salaamayaa walaalkay diiriye waxaan ka salaamayaa saaxiibaday saalax iyo walaalkay hareera intaasan ka salaamayaa waxay qorsheysan walaa sabab badan ay balansan ilaa aad hilib badan la waa cunro ay kasto caata ah hada waxa la ciid wareegsan ku leena meesha aad ku ciideyso bal ka war magaciigu waa maxamed cali xeele ee ku soo ciideystay degmada warta nabada kuna soo ciideystay masaajidkan aad ku qorxod badan oo eeg masaajidasha caalamka kale والله هو مسجد أو ما شاء الله أو أبيس أو وقفة وحن لا أجري حسنات على سوكو بكر ربي كاسيو وما أنت يهور أن كنت كنا أو صلاة عيد أو عيد الأضحى أنا كل كل تكنا مسلمين تان أتكو بلارن والله ما شاء الله فرحدي لما سوكو بكر والله فرحدي لما سوكو بكر والله waxa iyo qorsheysan familkay oo hadda baqaar ila socdaan oo wiilashii dhashay iyo ma sha Allah iyo gabdhii ila dhashay ila socdaan ayna la ciidaysaa rajeena insha Allah daalira waxaan halkan ka salaamayaa walaalkayga oo ku nool wadanka Finland oo halkan aan ka salaamayaa aan dhahay ciid mubaarak adiga iyo dumashideeda iyo ilmaha caruurta aad dhashay ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khair taqabbal Allah minna wa minkum salih al a'mal halkaad ka timid meesha aad ku ciideysid bal ka war wallahi anigu aad ugu faraxsanahay magaciigu waa Cabdi Faarax Nuur oo degmada Yaqshiid ka imaaday waan ku faraxsanahay Ilaahay inoo noqon inaan ku tukano masjidkan quruxda badan ma sha Allah waan ku faraxsanahay anaga iyo asxaabteena team is buufshe anagu ah oo ka imaan degmada Yaqshiid aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahay inoo noqon inaan ku tukano ma sha Allah والله ما لصق كوبي كرو وحن لينهاي تن تهذاك اللي إلهي أنا جرسي سيدو الجرة هدو إلهي راهو وأنا كفر حسننا أنا وطن أديات والله ما جيت أمد لميت إلى هاد ولين كم أرين سوماليا كليتو أمد أد وروح بس ما شاء الله ما شاء الله waxaan salaamayaa kulli asxaabteeda iyo eelkeyga iyo wixii asxaabta soo qab gasho dhan waa umad cilna kulli wasna salaanta waxaan salaamayaa muslimiinta assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh markaan salaanta ka baxay waxaan ku qorsheysan walaa waxa ay qorsheysan ina eelkeyga la iideysto iyo familkeyga ha aad weyn aad iyo aad wali wax walba ma saadin laga baxo aan ku tal jarnaa inaan habaysano
Thank you.